wasaaradda dekedaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo garab keelaysa hay-adda FOA ayaa qalab kalluumeysi ah u qaybisay in ka badan 22 oo ka mid ah kalluumeysatada degmada Hobyo iyo deegaanada hoostago, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, si sare loogu qaado wax soo saarka kalluumeysatada deegaanada Galmudug iyo Cirabtirka. Saamaynta ay burcad badeedu ku yeelatay kalluumeysatada degmada Hobyo. Isugu duwaha wasaaradda dekedaha kalluumeysiga Duraan Cabdi Cali iyo agaasimaha wasaaradda Cabdirashiid Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay qaybka qorshaha ay ugu talagashay wasaaradda. Waxaan saakalkan u taagannahay inaan agabkan isugu jira matooro iyo tuul iyo maxaan ku yiraahdaa agab kale oo badan inaan saaka ku wareejino dhalinyaradii loo soo tababaray xirfadan ugana faa'iideeyaan deegaanka annagoo ka socona wasaaradda matalinayna wasaaradda aan gabagabadiisi ku soo gabagabeynaynaa mashruucii Coastal Community Against Piracy oo loola dan lahaa in lagu yareeyo saameynta ay rabtay muxuu ahaay buracdanimada iyadoo macagtay ujeedadiisu ahayd labo: in dadka wacyigelin loo sameeyo iyo in shaqo abuur loo sameeyo. Runtii dhalinyaro badan iyo ayaa ka faa'iidaystay mashruucan inta socday oo ay ka mid yihiin dhalinyaradan hadda loo soo tababaray oo lagu wareejinayo qalabkaas dunyaha lagu dayactiro, iyo dad kaloo ayagana ka faa'iidaysanayo oo ka imaaday deegaanada Labad iyo Ximbar Waaqo. Runtii mashruucan wuxuu ahaa mashruuc bilow ah oo mashaariic FAO ay ka sameysay deegaanadan ugu horreeyay markan ka hadalno burburka bacdi. Waxaan rajeynaynaa in maagti maxuu ahaay uu saameyn aad u leh. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyahay Telefishinka City, Jawhar.